waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo agoon ah oo dhulkeeda lagu xoogayo halkaan aan taagnahay. Aabbahay ayaa ku dhintay, walaalkay ayaa ku nafaayay, hooyaday way ku naafowday, walaalkay waa lagu filo tuuray, wiilal la dhashtay waa lagu xiray. Maalmihii la soo dhaafay waxaa xiisad ay ka taagnayd qaybo ka mid ah degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley, gaar ahaan dhanka xeebta meelaha laga qoto kaawooyinka. Ciidamo militari ah ayaa la sheegay inay fariisin u yihiin qaybo ka mid ah halkaasi, iyadoo dhowaan isku dhacyo ay ku dhex mareen militariga ku sugan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan kuwooda ka xamaasha kaawooyinka, ayaa cabasho ka muujiyey militariga ku sugan kaawooyinka iyaga oo ka dalbaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan ciidamadaasi oo laga dulqaado. Anigu ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, hantidayna la bubuha, dhulkayna la qodashowa, qarasha ku bixinay, nafya maala gelinay, hantidayna waa la bubuha. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in ra-iisul wasaaraha gudoomiyaha degmada halka gobolka, waxaa ka codsanaynaa hadduu sharci islaamu jiro, hantidayna aysan buubin. Dhulasha la qarash gelinno, maal gelinno, falnay, kaawiyi dib ugu sii qodeen, xoogii ku falishaweyn, kaawiyi kuba lahayn waa ku darteen. Hadda soo galnana xabad iyo liif iyo waxa liif garacaan iskuna kii diruwa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay naga qabato nimankaas. Waxaan ka codsahaynaa in si degdeg ah ay nooga soo gaaraan beesha caalamka, intay ku mas-uuliyaddeeda ciddii ay qaban doonto ay qusayso. Waxaan ka codsahaynaa in ay si degdeg ah ay noo qabtaan. Waxaan ahaynaa dad masaakiin u dhashay deegaanka. Haddii deegaankayga lagu gumaado intayna aadaya, aabbahay aan ka hele oo intaan aan marag kusoo dhex nimaada dhulkayga, haddii nin wata daliiska militariga Soomaaliya waa ceeb. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo agoon ah oo dhulkeeda lagu xoogayo halkaan aan taagnahay. Aabbahay ayaa ku dhintay, walaalkay ayaa ku nafaayay, hooyaday way ku naafowday, walaalkay waa lagu filo tuuray, wiilal la dhashtay waa lagu xiray, degmada Gubadley lagu xiray. Waxa ay leeyihiin iyo warka ay shalay ay dubeenna waa war matalaalac iyo war been abuur. Halkan aan taagan annagaa iskale, annagaa u dhalannay ka deegaan ahaan, annagaa u dhalannay kan waxa ahaay degma ahaan, annagaa u dhalannay xoog ayaa nalagu haystaa. Dadkan xoog ay dad ka mida way taagan yihiin goobta. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto, ee dhulkaan annaga aan leenahay, ee agoonimada aan ugu soo shaqaysanay, ee ilmaha annaga aan dhalan aan ku korinay, annagana nalagu koriyay, in noo laga dhiciyo oo nalaga qabto. Zikri Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.